السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في دول أكسان لمانتين بدقي سيال كنا سودو وادا وركا حبين نمير راضي هاي هيروين قضو بضات كدقي سدون تانا وحاقيبكا تاريسكا بوريسكا بلدويني او سو ساريقو انقو سيادات كبية حكا قادة بلدويني ايجي يديغان كعيل جالي اي دولتك بلدويني وأن أولوس أولاغا سو ساري إن مسوريين تا دولة دا فدرال كا سوماليا أي حرتان ودوين كا ووين إي مجالة دا مقدشو إي عاصمة دا ودن كا سوماليا مدعوين ها جمهورية دا فدرال كا سوماليا دكتور حسن الشيخ محمود أو قولان ميرات الله لقاتي رئيس الوزارة ها ودن لحدن إي تدبا بقول كيبا دين تي أو سوماليا كلا هاي كعفيي فاينا ديرادا او لغي هليو دغال كوخدا لا شباب اي عيدمدا ايتوبيا كو دحمري دغمدا خضر اي غوبلكا باي كوفر غلبي سوماليا فاينا لغي هليو ديل لوغي استي موادي سومالييد او كوسغنا ودكا كوفر افريكا اسمدا دقانكا اس سي او حلكا غاري شقا قادي كدعدي مغالدا غروي اي حمونتا غوبلكا نوغال اي لا خريرتي ارينتا دورورشدا لوغو مدلسن يهاي ديغانادا دولود غوبليدكا سومالييد اي بونتلان وراركا دلكا ديباديسا وركا هبين مي هيروين او وخا او دورون جنرال عبد الفتاح البرهان او حلكي كا قادي تريو كو خيغين كي سدغالكا كلا دخييو سو غودبينتا وركان waxay idii soo ragliye shirkada isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkada ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. markale ismaqal wanaagsan dhamaantiin ba aqyaarta ina dhageysanaysay intaad soo dhageysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karnaa warka habeenimada raadiyaha Hiraweyn markana ku soo dhawaada iyagoo faafasan waa habeenimada jimcaysi bixiso sabdina ay soo gareeyso halka taariikhdu miilaadiyad ay ku beegan tahay 19ka bisha shanaad ee May sanada 2023 habeenka caawahna ariga Cabdi Majid Macalina Weysa ayaa idii waramaya aynoo ku bilaawnay tariiska booliska beledweyne ayaa soo saaray go'aan qusaya dadka biyaha ka qaada beledweyne isla markaana geeya deegaanka ceel jaale ee dureedka beledweyne ee ay ku nool yihiin badi dadkii ka barakacay fatahada wabiga shabeelle wariyahayaga mustaf ari addo ayaa warbixin gaar ah ka diyaariyay isla markaana soo jeedinaya iyadoo dad fara badan ay ka barakacayeen fatahada wabiga shabeelle intooda ugu badan ay deegaansadeen ceel jaale oo qiyaasay 4 km dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada beledweyne ayaa dadka ku nool waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeysay hoylaan iyo biyelaa sidaas ay sidoo kale dadkii ka barakacay xaafada wadaag ayaa iyagana la soo wariyay inaysan aysanin waxyaabaha nolosha aasaasiga u ahaa fursada biyaha ayaa lagu iibsaday intoo dhaxaysa $3-5 dadka qaar kood ayaa biyo aan nadiif ahayn booyada ay kaga qaadaan goobaha ay gashay fatahada wabiga shabeelle iyadoo xilliyadan ay jiraan halis fara badan oo la xiriirta cudurro inay dilaacaan biyaha waxa ka dhala kara waxyaabo badan oo cudurro sida shubanka meelaha wasaqada oo kale kaneecada oo kale malaria
يعورك لو مجال ده أول كتري سيد الجذعات وفرق إني أد أسيف أسي درنادان مركا حالة بهذه قدر أنت هاي شيخ ماد عبد الله وكم دا علماء مجال ده بلدوين أي شيخين واركي بيان النظيفهم والله كي قاعد مجال ده بلدوين إن ده كون دول ديجان كعيل جال اللوجي يفسدوا أفر دولار أنا إنت هيك ساري بيا أفر دولار نجد هي فوستي وبيا حاسك أما بيا بحبة أنا إنت هيك ساري إلا يرتين وحليه ويدين كرابي الله حاجات كوارك هاي كي جواز كراسو هاي شازي ويترتا آد إي آد أيين أوب بضان تهي مستفو أريد أن آد بأوب بضان تهي وينا فعلان لايت إن آد أمد الله هو عيكي في برام شاكي تليكو حقينك غيبت بوليسكو قبل كيران موسى عبد حيوكو والله اللي هيران وين وحاوو الشيغي إن بوليسكو يكو دبجران دادك بيها عن النظيف كاين كإيبين يشعوك كبرك عيفة تهدو بيغشب اللي تاسو حاو جلن دبقل een anaga iska kaashanayna maamulka heer degmo iyo een hay'adaha kale oo ku shaqo leh oo controlka iska leh in biyaas la controlo waa jiraan ayada sanftikeeda dadka cuntada karsanaaya waa waxyaaba kamid safety-ga dadka een biyahan ina cunta lagu karsan karin biyahan waxay soo mareen meelo badan magaalada hadda ay ku jiraan dhamaan een mulaacadihi iyo wixii dhamaa isku dhex furmeen saas la anigeed ina biyahan la isticmaali karin een safety-ga awood caafimaadka dartiis wasaaradda caafimaadkana waa ka digtay een caafimaad gobolka Hiiraan waa ka digeyd anaguna hadda digniintaas ayaan fulineynaa waxa ku weynayna dadka inaan biyaan isticmaalan biyaha eelgaal iyo biyaha kale oo la soo sifeeyo mawsaxada sanadii hore markay sidaan oo kale fatahay dowiga Shabeelle ugu dhufatay magaalada Beledweyne waxaa la heli jiray biyo nadiif ah oo la keenay jiray deegaanka eelgaal oo qiyaasi 15 km dhanka wuqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne balse sanadkan way adag tahay inay helaan biyo hore loogu keenay jiray oo maasan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Cado oo faafaynta warkaasi soo jeedinayay markana Muqdisho taliska booliska Soomaaliyeed ayaa gabi ahaanba mamnuucay in mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya ay danahooda gaarka ah isaga xirtaan wadooyinka muhiimka iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaale Sare macallin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib aan la aqbali doonin in mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya ama mas'uul ka tirsan ma uu iska xirto wado si uu u fushado danihiisa gaarka ah xilli muddooyinkii dambe ay soo reysanaysay ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadyooga mas'uuliyiinta ah ee markii ay rabaan inay dukaan ka ganacsadaan wadooyinka xiranaya ama wadooyinka waaweyn sida Makaal Muqarrama iyo sidoo kale kuwa la midka in qofku dantiisa raba oo dukaan u galo oo xirto wada shaqo u socda aabo Soomaaliyeed oo isbitaal u socday iyo gabar Soomaaliyeed oo ardayada in oo u xirnaato qof dukaameysanayo ma aqbalinayona yiri waxa uu intaasi raaciyay waa mannuuc laga bilaabo maanta in mas'uuliyiinta dawladda ay danahooda gaarka ah isaga xirtaan wadooyinka iyo sidoo kale goobaha ganacsi sidoo kalena ay la galaan isbitaalada goobahaasi ee kala dhexeeya shacabka ilaaladooda gaarka ah ama ciidamada taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isbeddelka ku yimid amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qayb weyn ka qaadatay wada shaqeynta ciidamada ammaanka oo markii hore meelo kala duwan amarka ka qaadanayay jiray balse hadda hal meel amarka ka wada qaata wada shaqeynta ciidamada ammaanka oo gaab ku jiray hadda hal meel ayay amarka ka wada qaataan madaxda qaranka madaxweynaha ugu horeeya waxay nagu hagaysaa arintan ee la dagaalanka la shabaab nabadna u diideen shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ayuu yiri ugu dambeyntii waxa uu digniinka madabaysa u diray dadka qaar ee wali degmooyinka ku dhex wata hubka la mamnuucay kuwaas oo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono wixii maanta ka dambeeyo lama ogola qof qori wata oo aan ka tirsanayn ciidanka ee magaalada qori ku wata ee la qabta sharciga ayaan horgeynoonaa qorigiisana waa lagala wareegayaa ayuu yiri taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmi dhalaal la qaatay ra'iisul wasaaraha waddan 7,670 ka caafiyay deyntii uu ku lahaa waddankeena Soomaaliya wariyahayaga Cabdi Najeeb Isxaaq Cusmaan ayaa faafay qodobka ee diyaaradda
madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo kulamo kala duwan la yeeshay hoggaanka rugta ganacsiga qatar iyo ururka ganacsatada qatar ayaa waxa uu soo bandhigay dowladda soomaaliya sida ay ugu go-an tahay xoojinta fursadaha maalgashiga. madaxweynaha ayaa ganacsatada dalka qatar uu iftiimiyey fursadaha maalgashiga iyo sidoo kale ay ka jira kheyraadka dalkeena soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha shacabka soomaaliyeed ee maalgashiga caalamiga ah. soomaaliya waa dal ku haboon dhanka kheyraadka iyo maalgashiga, waxaa leenahay dhul beereed weyn, run ahaantii waxay mudan tahay in la maalgashto, ayuu yiri madaxweynaha. dhanka kale, madaxweynaha ayaa halabuuriyaasha ganacsiga iyo maalgashiga waaweyn ee dalalka qatar ku leh waxa uu ugu mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda isagoona xogta uu dhammaystiran ku dhiirigeliyey ganacsatada doonaysa in hantidooda ay gashtaan soomaaliya, iyagoo ku bogaadiyey in dowladda soomaaliya ay dabcan iyo shacabkeeda ay taageero ka helayaan qatar. oo maasan yahay cabdinajiib isaaq cusmaan. markana puntland, isimada SSC ee dhowaan ku biiray waa waanta hoos loogu dhigay xiisadda ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee Puntland ayaa soo saaray go'aanno cusub oo la xiriira isla arrintaasi. isimada SSC oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gorob ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada maamulka Puntland ayaa shaaciyay inay go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland qabsoto kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdillaahi Dani. kadib doorashadaasi ayay sheegeen in la isugu yimaado wada tashi guud iyo sidoo kale halka la aadayo 8 Janaayo ee 2024 iyadoo maalmihii u dambeeyey oo meel sare gaaray khilaafka doorashada Puntland ee u dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdillaahi Dani iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee qorshihiisa ka biyadiidana. garaad Shaamac, garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaad Cabdirasaaq, garaad Soofe oo ka hadlay shirka jaraa'id ee isimadu ay xalay ku qabteen magaalada Gorob ayaa shaaciyay in go'aankan ay ku dhawaaqeen isla ay isla qaateen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdillaahi Dani. garaadada ayaana madaxweyne Siciid Cabdillaahi Dani kulan xasaasi ah kula yeeshay magaalada Qardho kaasi oo is-afgaradka ay shaaciyeen laga gaaray islamarkaana la xiriira muranka doorashada. isimada SSC ayaa waxay ugu dambeyntii sheegeen in go'aankan ay ku dhawaaqeen ay wakiil ugu yihiin dhammaan isimada Puntland si miiska wadahadalka loogu xalliyo khilaafka doorashada maamulka Puntland. go'aankan isimada ayaa imaanaya xilli khilaafka doorashada ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdillaahi Dani iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhowaan isku rogay gacanka hadalka kadib markii ciidamada taabacsan labada dhinac ay isku farasaareen magaalada Gorob ee Puntland kaasi oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. markana koonfur galbeed, faahfaahinta dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal la xamaray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bay. faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Saara Gabra. warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasi oo ka dhacay deegaanka Waajid ee gobolka Bakool, ayadoona la soo warinayo in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacado ku dhow socday. goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlaayeen dhawaaq rasaaste isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kale ciidamada Itoobiya adeegsanayeen madaafiic culus oo si weyn loogu dareemayay degmada Waajid iyo deegaano kale hoostaga degmadaasi. weli ma jirto cid ka hadashay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgallo baaritaan oo waan la shaacin dad ay ku soo qabteen. wararka laga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid degan, isla markaana deegaanada lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. waa tahay dhegeystayaal, halka warkaasi ka dhegeysanaysaan waa warbaahinta Hirweyn Studio dhexe Hirweyn ee balad weyna ayuuna warkeedii kaga imaanaya markana dibadda. wareegta uu soo saaray maanta uu jimcaha madaxa golaha ku meel gaarka ah ee haya talada dalka Suudaan waa ninka la yidhaahday Jeneraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa xilka lagu qaaday ku xigeenkiisa dagaalka xoogan oo kala dhexeeya Jeneraal Maxamed Xamdaan. xafiiska warbaahinta ee golaha haya talada waddanka Suudaan ayaa baahiyay wareegtada xilka lagu qaaday jeneraalkan
waxana wareegtada lagu sheegay in maanta laga bilaabay xilkii ogolaha talada dalka Suudaan ka hayay laga qaaday ninka hoggaamiyaha u ah ciidamada RSF iyaga halkaas kula dagaalamaya ciidamada uu hoggaaminayo Cabdi Fatiix Al Burhaan wareegta kale oo isla maanta soo saaray madaxa golaha kumeel gaarka ah ee hay'adda wadanka Suudaan General Cabdi Fatiix Al Burhaan ayaa ku xigeenkiisa golaha kumeel gaarka ah ee hay'adda dalka Suudaan oo loogu magacaabay ninka isna loogu magacaabo Malik Caqar xilka qaadista uu sameeyay General Al Burhaan ayaa imaaneysa xilli dalka Suudaan oo ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga oo gaaminayo Al Burhaan iyo sidoo kale ciidamada gurmadka degdega ah ee iyagana lagu magacaabo RSF isla markaana oo hoggaaminayo ku xigeenkii hore General Hamdan ee maanta xilka laga qaaday madaxda dalka talada haya ee Suudaan ee General Cabdi Fatiix Al Burhaan ayaa sidoo kale dhawaan xilalkii waxa uu ka qaaday taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale saraakiil kale waxana uu sidoo kale kala amray in mujaaradka aan la siinin ciidanka dagaalka kula jira ee militariga RSF go'dahna dhageysiyaal inta ayaan ku soo gabagabeynaya war waxay dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray xilligan kala socoteen warbaahinta hiraweyn qaybaha kala duwan soo saaristay tamintu waa aniga Cabdimajid Maalin Aweysa Cabdimajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa safar sameeyay tan iyo kala kulmi doona warkan kiisiga dhammaanteen wax dhammaanteen idinkaga sii tagayna ismeyn oo dhaafnay feed wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraan Weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqan iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio Hiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraan Weyn ee magaalada Galbeedweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com